ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka caalamka oo fadhiya Soomaaliya wakiilada qaramada midoobay midowga yurub iyo midowga afrika fila Soomaaliya ayaa sheegtay in ra'iisul wasaare roble kala hadlay diblomaasiyiinta beesha caalamka oo jooga gudaha Soomaaliya dardargelinta howlaha shaqo ee Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaanu ka dhageystay talooyin ku saabsan xukuumadda uu dhawaan roble soo dhisi doono wasaare maxamed Hussein Roble maanta maalintii labaad oo si rasmi ah xafiiska ra'iisul wasaaraha u fariisto waxa uu qaabilay safiirro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha qaramada midoobay James Wan dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Djibouti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar, iyo wakiilada European Union-ka iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas waxay u yimaadeen inay ra'iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta ra'iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto waxaa la yidhaahdaa xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go'an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hoggaaminayo anigusa waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaa heer run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxaad mar hore igu sheegi weeyday fikir oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys Tayo wa telesom